waxaan soo dardaarmaynaa ilaahay cabsidiisa marka ilaahay cabsidiisa soo dardaarmayno waa noloshaada oo dhan waa samahana ku dadaal xumaantana iska dah cabsida ilaahay waa calaamad iyo dhaqan laga doonayo qofka muslimka ah afkiisa iyo adinkiisa inay xakamayso waa dhaqan laga doonayo cabsidu wax lagaa doonayo masaajidka iyo guriga iyo ganacsigaba inay kula joogto shacab iyo dowladba inay saamayso qoyska iyo gurigii iyo laba isqabiyo kuwa isdhala iyo intii wada dhalatayba iyo intii dhaqan ka dhexeeya iyo daris iyo dadka dhan saamayso cabsida ilaahay wax guri la dhigo ama meel inta la dhiga maalin lasoo qaato maryahoo kale a maaha wax habeen iyo maalin u kala soocan tahayna maaha oo wax sida dharkana loo qabo damiirka qofkana hadh iyo habeen ku lamaanaada dadkuna waxay ilaahay agtiisa ku kala qiimo badan yihiin inta dareenka cabsidiisa ay qabaan cabsida ilaahay waxyaaba badan oo waxaa layna siiyey hareerahaaga khataro badan baa kugu xeeran dab badan baa hareerahaaga ka shidan godad badan baad ka tallaabsanaysaa waxa ugu khatar badan intaa godadka aad ka tallaabsanayso waa geeri iyo malakumowd meeluu jira aadan aqoon iyo godkaa yar ee cidhiidhiga iyo qabriga ee ka dambeeya iyo xisaab ama dab cadaaba ama janno iyo naxariis ku dambayn doonta godka waabaad ku dhici doontaa oo kullu nafsin daa'iqatu lmowti wey laakiin gooruu noqon doono iyo maaluu noqon doona cidi garan mayso umaa tadri nafsun biayi ardin tamuut meelaad ku dhiman doonta lama yaqaan gooray soo socotana lama yaqaan god qabriga ka dambeeya geeri baa jirta god qabriga ka dambeeya goobqii golo qiyaamo oo xisaabtana la isa soo istaajin kadibna qof waliba wuxuu geystay buu guran doonaa aduu maxaa adi anigu maxaan geysanay ereygaan nidhi waa qoran yah falkaan samaynay waa diiwaan gashan yah miisaanka xumaha iyo samaantuna diinta ilaahay kaga cabsatay baa taalla ilaahay subxaanahu wa tacaala markii wax sahay laga dhigto if iyo aakhiraba uu soo ururiyey waxaa ugu fiican buu yidhi alla cabsiyey guryo dhiso akownada lacaga ku shubo dad samayso ciidan iyo waardiyo samayso markaa u dambaysa waxba kaa tari maayaan haddii geeri timaado guri adag baan ku jiraa iyo ciidan baa iwaardiyeynaya iyo iyagana xabadi qash dhihin qofnana ogaanin baa gogoshaada lagaaga qaadi waxaad intaa waardiye u samaysay intaasoo checkpoint iyo roadblog iyo baadhis aad u samaysay intaasoo aad u adkaysa oo kaamera ugu rakibtay haddii dhimasho iyo in lagu dilo aad ka baqaysay iyadoon siq dhihin baa gogosha lagaaga qaadi waxaad isu waali walow kuntum fii buruuji mushayada waay waa idiin iman doonaa daaro aad adag ku jira midaan laga baxsanaynin waa silqinta geerida oo mar un la inagu jiidi doono inanaan ogna wax kasta haddii adoo lagu wada arka lagugu jiidana qof wax kaaga tari kara ma laha maxaad sahay dhigatay tii adduun waa laga tegi dad baa dhaxli adoon godka lagu gelinin baa laysku qabqabsan in ku xasuusanna way yar tahay oo dhihi adagu waa ku rafaadaye bal aan wax ka daba tuuro jawaabteedu isaguba uu joogaye muxuu uga samaysan waayey baa kuu taala saas darteed maxaa ku raaciyo ugu fiican cid rabbi inooga tala fiican oo inooga naasixsan arki mayno wuxuu yidhi watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa sahay qaata sahayna alla ka cabsi waa ugu fiican haddii laba ruux laguu sheegay geeridooda midna orod adduunye iyo alla ka cabsi la-aan aad ku taqiinay midna aad ku taqiinay alla ka cabsi badan iyo iimaan waxaad aada uga nixi midka aadan ku aqoonin alla ka cabsi kan kale waxaad dhihi hebel waa shaqaystay nin aakhar uu ahaa inuu dhiman wuu ogaa qof ku talagalay oo zaad iyo sahay qaatay inuu yahay baad qiri dadkuna waa shuhadaaullaahi fi lard aniga adigu markii waqtigeennu dhammaado ejesheennuna timaado dadku maxay inooga markhaati kici doonaan
ملايين أن كعب سنجلني ونصحي قادرني بين مرقين ونقون دونا نسيناه إنه اللون نسانين وإنكار قبيالانا هين بين وغمر خاتكي عدونان ووحد لنا يا الله حدان أبو رنكرنا وتزودوا فإن خير الزاد التقوى نر لحلو وقفك شرف ليالي إلهي مرك وحول بيس بربر لغينا عبسيدي إلهي بوكوكا لغي وحوجه واللباس التقوى ذلك خير صدح الرموت عبسيد إلهي عقيدة هذا والله غاربا إن أدب يقول نقط ووحد رمين إيسو وحد كهر ليسو وحد سمين إيسو هذا الله وقبقه صدح مع كمذا وحادين وقدرا أفكينا وحرقه قوستو إذا عدم مقدر يسو تلفزيون فر سوشيال ميديا يبراهم بلشلة ميت كمذا بال بال كيرك عن تكوتير بال ساعة ونوفر هذا في ريسو هذا وح خير كذا كأفك ولا كسر بحية شو بقول كيف طبعاً عشان ما بدنا وح كلا وادب وحبال الحمرية وحبال العائية وحبال الله يسكت دريا يا ليتهم ما ما كان العراق فك هالقفة دعاء قبيل نبع عائية قومية نبع عائية كوه نبع عائية هالقفة عائدي هالقفة مباكو قبصان لها آخره استغنى انت راديسه بدي عفي ليه كاري لهيد والقبيل عيدودا وذا أقونين قول ما دي عفية ليه مركز توضتك هذا هو بفيسه هذا الكحون كله هذا هاي أي بطان صفق قيامة ظلمك كوها يستون بعد ديران وحاق قيبين يسو وصلاة دادية قرآن كان آخرية يسي ذاتك أسهدو صلاة دادون باي قيب سم ذات لغيابو إن دنبيقو ذو كقابين لها إنه يتشنن قلان بذاتو حسنات كاقو قدر يسا أدو أدنعبته لكن وذو شقين يسا وحاق وچع علي وقو قالي صلاحا انتدى ذو عزاتك تقوى دي إلهية بعد السنة تشاكو قو قريسا روح عدنا عدو يا قبيل كان أرلا نقطة أفكار لقحنا صلاة هذا لما سيو صون كاغا لما سيو أدنا وين نبت قلي يقرأ وي كان نبت قلي أفكارني وحا عيتا لحيا ماني وماني كدام بيسا ويكسي داريسا ورفكارنا نان حكمين بل مخاليها نتك هبل بالعاية كوح بالقها اللي مد دولاد هايستا مد قبيل هايستا مد حزب هايستا مد كوح هايستا مد داد أوسنا قولين هايستا قربة واحدة داد كام حاتكو هايستا والله إني هو وأنا سكن نعيب وكله وسنا عتين كي قال عور تين كي قال نعيب مكان مقربة اسمح تين كرينا أن هذا ما هني موقف عقل له وإلهي كعب سنة وغرح خصوصا وركي ووركاس وإلهي كعب سنة أفكانا معاد بان النبي يقول عليه الصلاة والسلام هو در دار مي كان يسكي العري بولي كان أفكار عرب كار وحول رسول كلاهي وأحس كحس كهلا ينون وسكت دل دل من نلاقى من أيام وحاله يدي هكو يدي ضدك النار تم رحمه حيا قفور قفور لو قلت هو رأيه ما حاك كان يقول سو أفكار أت كان وين ما أفكارا لبدأ الباب وحال لو قل يا رأي إنه كو كار ما يسته إن كه كحد بش ما أنا كحد أفكارا آخرية دون بو كسيتين سواني بحير أفكار وهم نبدنا كاجي يا علاندا وحكا ما ترى بلاي يا علاد ودن افهم بي كبل لابطا حما هي الشركه دون كنا افهم بو كبل لودا عذابك اخرنا الهي با النبي صلى الله عليه وسلم قفكي لبا اي بلن قاده جنانو بلن قادي افكيسه يا ابتيسه هوسه انو حاران يا دنبك الى عليه جنانو بلن قادي افكاري ابتادي ادنكاغ الى عليه وحال لبادين إنا اللي أبو باهم وقتين سيقارة إندهي النووي إندهي وان نعمة إيغان إلهي نسي قفكا محاكم باقراني قفكا إنده درهي باقراني هدي مانتا قيمة هو ذو حاد قران هدي لقا قرقريو هدي اللي ويرادو قرقريو كل أكبار لغسين أيا لباتن دباق قريا لغسين لبادين دون نغسو وريج حولهن وحول بدر ملايين وقالية لكن مكوا حال قرن إن لهنا كقالس ما هذا يقول عياري إن إلهنا كوع عاصده يجينا وحارة قولي وحب ميو نوع يمانته لا نورته فالبعض كان على سوق قاضية مساجد بالتشوغا ملة قري بالتشوغا ملة كان عصي بالتشوغا ملة هذا جواري دي باشيل هو ذكر يابا
inta telefoonkii la dhaalay gawaaridii baa wax la indhaha lagu fiiriya al rabaa baa telefishinna lagu rakibtay inta uu gaariga dhex socdo buu rabaa inuu fiiriyo filim buu daawanayaa qaawan buu daawanayaa xaraam buu daawanayaa wax akhlaaq dhaqan xumo buu daawanayaa wuxuu daawanayaa qof wax caayaya qof wax xamanaya intaana xumaha ka hadasha baan ugu daawasha badanna dadka waalan daawado dhegaystaana markaa weydiiso wax waalan weeyuu ku dhihi markuu horeysa uu galana isagii buu ka bilaabi daawashadiisa iyo dhegaysigiisa war ilaahay aan ka yaabno afkeennani aakhariya adduunba wayna seejin indheheennana aakhariya adduunba wayna seejin ilahay wuxuu yihi ina samca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'i kaana canhu mas-uula waxaa saddexaad ee dhibka badan inagu haya xaaraanta wey xoola raadis baan wadannahay soomaaliduna xoolaha degdeg inay taajiraanna way rabaan shaqo adag inay qabtaanna ma rabaan si fudud oo dhow ku taajir bay jecel yihiin saa darteed baa ninkii sheeko si fudud lagu taajiraya u sheegaba xoolahooda uu dhacaayo ku khasaaraan mar forakis la yihahdo mar fulaan la yihahdo mar fulaan la yihahdo maalin walba mid baa sheeko u sheega wadad aan shaqo badanin rabin durba inay taajiraanna wada rabee marka way dayacan yihiin damacaasayn u dayacanna xaaraanta cunisteeda risiqa ilaahay baa kafaalo qaaday ilaahay baana ku dhaartay risiqu inuu kafaalo qaadaya wuunayna amro wuxuu yidhi risiqa raadiya shaqaysta orda naftiinna baahan deeqa saa u deeqi lahaydeen ka shaqeeya dadkiina deeqa akharidiinna wax geysta ha tuugsanina haddana waxaa la yidhi xaaraanta iska ilaaliya ilaahay cabsidiisa haddaad risiqiya kasabka iyo xoola raadinta haddaad ilaahay kaga casa ka cabsato saddex arrimood buu ilaahay ballan qaaday yajcal lahu makhrajan haddii culays kugu yimaado ilaahay wuu kuu fududayn wuxuu labaadoo ballan qaaday wayarsuquhu min xayu laa yaxtasib meelo aadan filayninna ilaaha khayrkiiyo dhaqaaluhu kaaga furayaa midaa saddexaadna wuxuu ballan qaaday haddaad ilaahay si dhaba ugu kalsoonaato isagaa kugu filan kasabkeenni xaaraantaa ku soo badatay waxaad moodaa hadda haddii dadkii la qiimeeyo maxaa xaaraan la dhahaa nin baa wuxuu igu yidhi culimmada soomaalida ka mid a meel soomaalidu ka mida magaalooyinkoodaan qiimeeyeyo waxaan fiiriyey buuri xaaraan maxay u yaqaanaan waxay xoog iyo xeelad ku keeni waayaan bay xaaraan u yaqaanaan wuxuu soo xoogi waayo xeelad iyo line uu si u marana waayo baa la dhihi waxse waa xaaraan soomaalida qayb baa laga qaba dad baa laga sheegay sadaqo lama baxaan baa la yidhi markay sonkortu ciidda kaga daadato sonkor ciid ku daadatay miyaa laga mari karaa wuxuu yidhahaa sadaqo taasaa sadaqa ah buu yidhahdaa dadna markay waayaan xoog iyo xeelad ku waayaan bay wax xaaraan dhahaan hadda waxaan noqonnay xaaraantii waxaan ku soconnaa sidan haddaan ku soconno khiyaaradii musuqmaasuqii wax isdaba mariskii heshiisyadii dad baa guryo laga gadi dad baa guryo laga kareen dad baa gaari laga kareen dad baa badeecad laga gadi inta badan waa musuqmaasuq iyo isdaba maris waa xuquuqdii ganacsi baa lagu jiraa waa la isdulmin guryaha la isku dul karaysan kuwaa la dhihi kan iiga saar reer dhan oo degan oo maalin walba lagu soo kalliyo reerkan ka saarana wax ka badan ku siina dulmiga ka jira ee risiq iyo xoolo laga raadinayo ganacsigeenni alaabbeenaa la wada gadayaa waxbaa la wada khayaanayaa laaluush baan ku wada lagu wada shaqaynayaa war ilaahay aan ka cabsanno war adduunyadan maalmaad noolaan malaayiintan guryaha lagu dhisayana waa laga tegi meeshaa madow iyo xisaab ka dambaysaa qof walow ku huran nin kaloo guri kale oo nin kastoo maal qabeen ahaa iyo nin kastoo malaayiin tabcay oo inaga horreeyey maanta god iyo dhul hoostii buu kaga jiraa war berri markaa tagto manfaceedii dad kala yeesho adigana musaa'aladeedii iyo xukunkeedii ku qabto war aakhara sidaas ma qof islaama oo aakhara rumaysan ay ka baqaya dhaqankii maaha war ilaahay aan ka cabsanno war kasabkeenna iyo risiqeenna inta xalaasha ah ina deeqiyo inugu filane xaaraanta dhaca boobka maalin kasta waxaa taagan kaysas waa lay dhacay waa lay khayaanay waa la isdaba mariyey heshiis baa layga baxay heshiis baa laygu khayaanay waxaan jirin baa layga gaday war ilaahay ka cabsanno war risiqani adduunyada waxaad cunu uu iska yaryahay midna ogaada
الدنيا مركز أرادة شقي سئد أرادة وحول بس ما يسوا قارا أفترني كنتم قاعدين بعو حوجي أنت بدن كو أورورا هل كان مركز قاعد أنا طبعا عذر باكو قدعة معام باكو قدعة واحد معام بعد سكيل عارين كوليسترول بيميدو دفن قاعد سكيل عارين دي كرب باي ستريس كي بدنا كو قدعة عيو مركز هذا سكيل عارين واحد نانان يا واحد لميتك ما حد كعن تعبرين كو ورايس طوا أنت حولها بعدين تبع ذي وحكولي هبينك إن يرى عمبولة أهيان عنا إن يرى عمبولة عنايو وحي يرى قارة الله يكريايو الدنيا ذي بلقاء أفقبية سومارت حولها قوة بوحان أكون ذي بوحان شبابك أكون بوحان موبيل كي كاقب بوحان عروقا سعون هذا النول بعرعون وحي هذا النول بلقاء أفقبت المركات كسور لما تيكدب آخرها هذا الدنبي قيدو هكو الرعاو حاران يدنبي وقل وروح في عنماها إلا هنكا عبسان والسوق وانكو إذا تيرناي وإنو يا عينا كسرك وفي عيه لكن حاران تانسك دينو والحاران تان إن الدون كان وإنا قبي حولها يا عينا تبع عينا وإي قبي وإي بابين ظلمي قنا عقوبة دي سوا بذانتها سوقا نسكو الظلمين إنا عنك دينو ظلمي سوق وابطي dan asatadii isdulankeedii waabatay guriyihii la isku dulminay waabatay geedihii ma guriyihii meelii lagu ganacsanay la isku dulminay ganacsiga deegaan waabateen war ilaahay aan ka cabsano dadka dulmiga aan iska deyno war xaraanta cunisteeda aan iska deyno war khiyaanada iyo xatooyada aan iska deyno afkanana xanta iyo isku dirki iyo xuma aan ka ilaalinno ilaahay waxaan ka baraynaa basmaha xusna wasifatihi alula cabsidiisa ilaahay uu hanuuniyo dambiga ilaahay subhanahu wa ta'ala allah inaga xifdiyo wixii ay naga dhaceen dambiyana